saxnaaday haatay noloshii samaa san baabilaamo saakay dunidii bilaante dayaha ku mudogsada ku dhowranayo ku jecel u dhagdhag u yeelata wayway dhammaysku gudiirsato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نصحبتك وحنان شانل كينا دوكسي وفشيال واتهاي وحرمان تيدي سوهر استاقي وحال كان ندين تاقني بلان كان ندين قاضي إنو ندين اوفي إن شاء الله وحن ربا إناد فيديو غا واداون دونتا بلان تيرا وانكسوا بحدونا كلانا وحاق بلان تواسكو في عنا هاي إناد لايكتا يشيرتا يسبسكرايبتا انتبا aad saraaciso aad leegtana noogu dadaasho insha Allah wa bin Allah kariim in oo taas xabta qaliga kullay marka fiidiyoga idin soo daayo in qof walba aragtidiisu ka dhiman doona aragtidiina waa noo muhiim iyo in aad maxay hayto leey in talooyinkeena iyo faalooyinkeena aan aragno commentiga dambe ayaad noogu reebi doontaan insha Allah in inta kadib fiidiyoga kuma joogsanina waxaad idin soo duubi doona insha Allah fiidiyo badan oo idan xiisa geliya oo aydan horo nooga baran waxaad naga heli doontaan waxyaabo badan oo soo jiidasho leh de waxaan idin leeyahay yalla moogaanin sidoo kale waxaan leeyahay page facebook oo horo man isticmaal jirin page facebook inaad xagga page facebookana aad soo like garayso waxa ka dhici doona tartamo badan baqtiya nasiib ay shay wax walba ayaa ka dhici doona oo idin arki doontaan insha Allah page kana waxaan ka rajaynayaa inaad leegta iyo follow-da labadaba aad ka dhex muuqataan waqti yar oo kooban aan ku gaarno contact-ka kun insha Allah intaasna way iga codsiyeen maadaama YouTube-ka halka aad soo gaarsiiseen page-kana waxaan hubaa in inta ay inka badan gaarsiin doontaan idinka dirtiin ayaan xulbo qabanaynaa idinka dirtiin baa u dadaalaynaa idinkuna anaga dartay waa arkinaa inaad dadaalaysaan doorka inta waxa ka badan waxaan rajaynaynaa inaan sii wada dadaali doono insha Allah saana anaguna u dhigirno idinkuna noo dhigir geliya baan leeyahay sidoo kale halka waxaad idin soo dhigi doonaa kareemo wiilasha ah oo aan ku iibiyo online insha Allah hadda dhow ayaan meherad furan doonaa laakiin wali meheradii location-keedii waanan wali haynin markaas intayada meherada deegaanka lagu jiro kareemadii wiilasha ayaan soo diyaarinay oo online ah cidii rabta waxay ka soo dalban kartaa Instagram halkan taala ama lambarkan bartaydi soo dhigi doono insha Allah oo WhatsApp ah weliba dhanka kale hablahan waxaan soo sameeyay saliido tayo fiican leh oo timaha nafaqo iyo dharar hadaytay iyo madow hadaytay intaba ka caawinaysa haday timaha gujabayna goitaankaasi joogsanayo iyadana maalinka isku lambarkaas ma ka soo dhigi doono xataa hablaha gareemada waa loo soo sameeyay oo gareemadu u yaalaan oo aanu keenay waa soo dalban kartaan ina mudana waa soo dalban karaan daweydinka aan isla socono Mira